magacaygu waa faysal fiifa waxaan ka socdaa telefishinka somali cable xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koronaha ilaa hadda shacbiga somaliland way saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi horta dadka shacabka iga badanya anaga shacabka waxaa ku jira qaar iga cilmi badan waxay ku jira qaar iga ildheer qaar hawshaa iga sii garanaya marka shacabigu mu wada dhaliilna haddii la dhaliilo dhaliilaha aynu isla helno waa qaldan yihiin waa toogsinayna waa saxayna waa saxayna wixii qalada soo baxa laakiin dee shicib weli maan maqal talooyin badan oo idhaha halkaa waxba ka qaldana ka qabo dhaliilla nin shaqaynaya waa u joogo dhalisha waa caad mudane madaxweyne aad ba umaadsan tahay muddo laba sano iyo barbad xilka haysay dadka ku xanaanta waxay ku weedinayaan in go-aamada aad fulin talooyin baad siisay wadaadada jaadkii talooyin baad siisay maxaad ugu dhaqaaq weydaad oo madaxweyne ummaddaha inaad tiraa kow iyo laba go-aankaasaan qaatay masaajidada waan xiday jaadkiigiina waxba imaa saaray waxaa la filayaa go-aankii adkaa ee taageerayaashii kulmiya kugu doorteen maxaad mudane madaxweyne muuse biix cabdi aad u fuli lahaan ma maqashay su-aalada waxaa tiraahdaa xiniyuu kuwa kugu yaalla maayo oo kuwa lagula garab joogo odayaasha ma ka maqashay go-aanka markay adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin kii aad u daranaysa waa dagaalamaysa hadduu kugu diidan yahay dee isaga mada dagaalami karaysa dadkaygu markay ila fahmaan igu raacaan ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban karo ay tahay markaasaan ku halaynay dadaa waxaa lahay halkaa saacad kutuwaayo qaadkeeba inaan kugu soo hagayan xabad ku dhufto intii nin misaa dee baalkii u baahnay marka horta hadii aan isla jaan qaadno aynu iswa raacno deetna waxta war waa badanahaya aynu wax dhirbaaxno laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo ilaa dadkii aan wadagaal galnay baa wixii iga hortaagan bay oon fahamsanayn malaayiin magacayguna waa maxamed xuseen jaamac star t v baan ka socdaa waxaan doonayaa madaxweyne in aan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha dhinaca qalabka iyo nidaamka ay somalilan awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus awood intee le-eg bay somalilan u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka dhinaca qalabka dhinaca qalabka haddii ilaahay yidhaahdo iminka waxaan maraya laba saddex cisho socda inuu ka maarmano in la diro baadhis dambe qalabki waa yaalla waxaa keentay hay-addan huba keentay expertsna way soo raacaysa ilaa saddex mise afar nin baa joogo soomaaliya ajnabigale markii la rakibay weli shay waloo la rakibo cusba dee cilladu leeyihi adduunkana waa kan kale go-a haddaad tidhaahdo laambad baa la doonayaa halka loo diraya waaba dee adduunkana lagu dhoon baahnay intaa la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa wuu yaalla horta qalabka dadka aqoonta lau yaalla hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynay saddex cisho waxaynu u baahannahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay kabacdina waa bilaabeen waxaana kuu sheegaya markuu bilaabmo wax badan badan baa ilaahay naga yareeye waxa soo bixi doona dad badan badan u caafimaad wa laydhaa waa qabaa halaan waa si adduunyadana waa wax qudhay lagu horjoogsado oo qabtaa joog fadhiiso dadkaa dhex geli waa inta qudhay la gaaro waana taynu u halgabayno qalabo kalena way soo socdaan haddii alla idhaahdo ilaa laba wiig meelaha wayso wax soo qaadan lahay kan oo kale ayaala iminka dubay wax soo qaadan lahay marka qalab waa la dee waxna maynaa sii samaysa warshad marihid nin baryayaana waxba qabsadade taa dib ugu noqon mayno inaga halkaas dhinay muran kenya iyo africa o dhanba maanta meel baynu nala aynaan cidna canaan karayn marka ayaa la waxsiiyey igu rid dee ninkiina wala maanta naftu daafacaya waxaa kusoo gaadha waa wax yar marka waa garafrirana laakiin alxamdulilah wuu leeyay baalkaas waa inuu maalma gudahood ku hawlgala oo la xaqiijiya waxaan jecelaya inaan su-aal ku weydiiyo xanuunkan waan arkaynaa siduu dadka ugu gelayo awooddeennana waan arkaynaa dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya ilaa mareykan caawiyey ingiriis caawiyey waa dowladda turkiga somalilan wax mucaawimaa may weydiisatay dowladda turkiga hawshaayadaa makaawl gashay dowladda turkiga iyo dowladda qatar waa mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinaya iyagu turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhaco iminka boolatii kuma jiro cid alliya ciddii naga caawinaysaba obnor baynuna turkigana waynu weydiin turkigu waxaa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo marka waxay odhan xamar muxuu u geeyey diyaaradda muxuu inaga nagu keenay waa go-aanka siyaasadiisa waanu isdiidana madane madaxweyne laba su-aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad waxa weeye maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda kolbay nin walba halka ku dhex jiraabu aad maaragtay lixajeclo uga leeyay waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu haddaba maalinteedii la joogo su-aasha labaad waxa weeye dad badani waxay had iyo jeer isweydiiyaan tusaale ahaan
maxaa deeqa Soomaaliland soo gaaray ama dhaqaale ama qalab mays leedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaaray waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaarin ganacsatadii tiri waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama gudde lafteediiba wax nin hilaab xumi baa layidhi waxbu inuu wax qarsanaya la wada maxaa labada su-aal kii jawaabaysa madaxweynada maas horta qalabka intii la soo gaarsay waa la wada sheegay qalabka horta dowladaha ajira wixiina caawiyey waa la sheegay Soomaaliland tijaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay waxa hayaa dhexda kusoo jirana waa la sheegayaa waa marka qalabka isaga data laga hayaa wasaaradda hayso haddaba waa idin sheegi karaa wasiirku waa la qaybin karaa dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan non political way cid aan naan caalamka odhan nagas arrintaa naga caawiyana ma jirto nin walba walku wax noogu shubay wax ugu shubi doonaa waa la qiyaasaya berrito waxaa soo maray saalka diyaaradda laga qadar eera oo socota xamar oo reer koroskeena la soo aan hay-adda la xidhiidhay oo yidhi reer koroskaan hadii soo maraynaynaa ama hay-adda safalka ayaanu mucaawarada qayb idin siinaynaa oo argisaanu ku akaraynaa maanta inay tawadaaba ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa imaaraadka iyaguna diyaarad berigii keenay haddana waxay soo wadaan qalabka sheebaarista oo iminka duwan yaalla oo ka dhinaa markii hore waxaa turkigu wax yar buu keenay aduu wasiirka tabaashida joogna waxaa ugu waaweyn wixii la keenay ganacsadeennana ninkaa ismaaciil baa wax keenay oo maro shalay buu keenay intii ugu horreysay waxoogeyna jidkay kusoo jirtaa maraha baabuur baa ku jira halkan jabuuti xooggeedina wuxuu yaallaa faraans in lagaga soo qaado air france oo jabuuti marooti waa dawiki ganacsadii kale hawshii waa ku jira waana lagu maqanyahy guddi way samaysteen way isku maqan yihiin kooda ugu yaray kooda ugu weyn waynu sugeynaa wixii ka yimaada laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabina waxaa naga soo gaaray wax dhaqaala oo ganacsada imika ayagu soo qoondeeyeenna ma jiro laakiin waanu isla qaadanay guddi jambarku hogaaminayo oo 11 nin ah ayay u qaybiyeen waxaanu filaynaa weegaanka soo socda inaad la wadaagi doontaa wixii ka yimaada marka xagga waxaanu ka nahay transberto ma qarine itaal buurba waynaan ahay dowlad iyo xitaa shicibkeenuba markay xaaliyad imika waxaanu tijaaraaanu tijaar leenahay markay adduunka loo eego iyaga laftooda iska xogeh marka caalamka siduu yahay dee miisaanka la isku leeyahay maanta dhaqaale loo eegeen meelba joogno waxaase waxaas odhan ka weyn inaanu isla fahmano iyo garashadeen waxaas odhan ka weyn isla garashadeen qalabkan lagu keenayo dhame ee lagu xidhaayo ee waxbaa ka soo qaaday wax wey inaad marka hore isbadaadsaa ka weyn ood gurigaaga ciddaad badaadso ayaa ka xoog weyn iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doono bastifa waxay u baahan yihiin space lagu xareeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliya lagu daweeyo kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joog adigoo qaba oona adigo ku riday ayaad faafinaysaa adna waxa lagaaba ad ka baxi jiro qura kuu noqdo dhibta waa halkaa in laga fahmo marka dhaqaalo intaasaan ku ahayna saxaafada waanay ku bilaabaday dee waa maalintoodii waa dhow waan hambaliyey waan u duceeyo waxaa dee mabdaygu waa kaa war ilaahay dowladahan gacanta kula dhiman kara dowladda gacan qabo aan dhibinna allah inoo kaalaaro waan ka duceeyey waan ammaano waxaan kuri waa been ma sheeg